iyadoo muddooyinkii u dambeysay ba ay qeyra dhan iyo cabashooyin xoogani ka soo yeerayeen bulshada danyarta ee ku nool Soomaaliland. Cabashadaasi oo ku tacaluqda sixir bararka baan ee ka jira dalka iyo kor u kaca dhanka maciishada ayaa dadweynaha danyarta ee ku nool gobolka Saraar oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen kor u kaca ballaaran ee ku yimid guud ahaanba maciishada kala duwan kadib markii hoos u dhac ku yimid lacagta qalaad ee doolarka. Waxaana dadweynahani ka codsadeen xukuumadda Soomaaliland in arrinkani hoos loo eego. Geesta kale waxaa dadweynaha ku nool magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ay qeyra dhan xoogan ka muujiyeen sariyaal sharci darro ah oo ay dad gaar ay ka ooteen xoolihii noola. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkii danyarta ahaa oo markii xukuumaddii ay hoos u dhigtay haddana sixir bararkii uu sidii xaggii kale laga kordhiyey oo aanay dhibaatadii ka degin. Waxaan ku codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku codsanayaa madaxweynaha golaha wasiirada guurtida iyo baarlamaanka inta waxaan ku codsanayaa wax garadka in hawlaha noocaasa ay wax ka qabtaan oo ay nooga soo dadaalaan. Raxiim, waxaanu haddaanu nahay gobolka Saraar dadka ku noolay shacabka ah waxaanu dowladda Soomaaliland aan u sheegaynaa in ay maceeshadii markii sixiirkii la yidhi doolarka waa la jabiyey dabadeedna kor loogu qaaday xaggii raashinka dadkii iyo xaggii sarifkii Soomaaliland iiba kor loogu kiciyey oo maciishadii halkeedii taagan tahay siyaasadii xag kale ay baayacmustarkii iyo uga wareegeen dadkii wax iibi jira ganacsatada ahaa. Taa waxaanu leenahay dowladdu si wanaagsan oo sidii ay markii horeba ugu fikireena waxa uga qabateen taana oo ha ka qabtay. Waxaanu leenahay degmada Saraar waxaanu leenahay ka cabanaynaa maciishadii doolarkii oo dhacay oo xaggii kale looga wareegay laga dalacay maciishadii lagu dalacay dadkii hadday tahay raatin hadday tahay aradbeel hadday tahay nooc kataba ahaatee kanaatatadaanu ka cabanaynaa in waxaanu leenahay madaxweyne axmed maxamed maxamed tiilaan iyo xukuumaddii hogaaminaya waxaan codsanaynaa inay wax ka gaadho oo si degdeg wax uga qabato. Qodobkan maanta ka hadlaynaa waxa weeye anigu shaqaalaan ahay waxaa lacag la arabaan ku shaqeeyaa doolarka markaan u baahdo 8 kun lay garaacaya doolarkii markaan wax ku iibsadana waa 6500 ama waa 6300 ka dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo maantaanu ka codsanaynaa haddii ay doolarkii wax ka qabatay oo ay jabisay inay u jeesato ganacsatada si deg dega waa in wax looga qabtaa in oo aanu wada faraynaa woodi aanu u sheegaynaa iyagoo mahadsan waxaanu faraynaa in si deg dega nagoo ka qabto wax labaad 2014 wuxuu dekreti ku soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in la baabiiyo ooda wasaaradda sharci darrada in la baabiiyo oo ay hirgasho. Waxaan leenahay waa inay shaqeysaa dekretadii madaxweynuhu uu ka soo saaray wasaaradda sharci darrada ee uu yidhaahdo la baabiiyo. Waxaan leenahay madaxweynuhu haddii ay xagga gobollada ka taagan tahay iyo maamuladana la hadal hadday xagga sare ka taagan tahayna howlgalka ha la qaadaan. Leenahay Salabaan Cilmi Saciid, Salabaan Kiiko, Fogaan Aragga Xorta, Star TV, Caynaba.